بسم الله الرحمن الرحيم رمضان مبارك رمضان شعبوينا هديجان كصوماليدا يجود أهان شعوب المسلمين تا صوماليات يكونوا دافع عالمك ربي سبحانه وتعالى رمضان تذاك اللي هينجو قرسيه عافمات بش بش إيه برواقه إيه خير بدن وحلو كتير حلي أو مناء أو كلل بقيه الصوماليات تجود لو كتير إلهي أمدن هسوق عرو ومدر خير قبه هسيو إن شاء الله صلاة هي عبادة هي بريضة ربنا هلا بديه سيلو قبه حول لبعض تضن ذلك هيسته أنت أكدب ما أنت وحان دون هي أما هلك نصف رجستي إن أنك هالله دور خطرات أو شعبك الصومالي دو أي وجهها هي خطرتك هو بعد وحلي وحلو جرى أذق أو شلالة أو تذكى إلا دل على عيان باهي يأم فربضن يهرات وحيالها دي لضاء دجها نجا كسر دعه هي مالمه قدم بيجي وحكم ذا إن قبلها أفعده أو كتر سن دجمة هرج إلا قبل كافدر وآن يهرات أو جيريو ذي موادن كم ذا شعبك دجان كصومالي ذا وركاس أما أخبار تاسي ما يسناهين من نفر حد جلسي ما يسناهين مد قلبية ذا نذا وحوي إن عليس ينحدن يمرجم ويانه كأبورتي إنه هاي راتي وح وناجا جود هان ديجان كصومالي ذا نحالة النوع عصب كشرا وحلقان وشهايا إن حكومة دور شر وحيش يكتي إن أي بيدامين يدقال عرورين أو شقاله دولة قبل ذي يدقموين كي أجاسين ذهير ديجان يوسير دي مشاركو دي يقنوين كي يركا يقادن هيين إن لغا شري لكن ولي وحام موقتو ديلو يدليل كردنا إن أون كي يهرات كي يستشعب كي ديجان كصومالي دا مركا لغا صوتاقو قبل ياش هالكاسي هيدود كي شعب كي أون كي قردمان هيان وحالشيغ هي أيضا أون مغليني goobo dad ay ku geeriyoodeen balse la waayay wax lagu dhaqo oo waxa weey meedka lagu dhaqo lagu astara la waayay waxa kale oo kamida in magaalada caasimada ahayd jigjiga ee maanta foostada biyaha ay marayso 300 200 ama 150 bir oo waliba aad ku raadsani oo waxa weey maanta dhan u socon jidka u taagnaani raadini inaad hesho ninka gaar dameer laha si aad foosto oga iibsato wali bari xaaladda marka waxay ku tusaysaa ama ay waxa way inoo ifinaysaa in uu san jirin marnaba maamul matalahaya shacabkan masiirkooda iyo dantooda iyo mustaqbalkooda balse meeshan raga jooga maanta xilka ama masuuliyiinta inoo ay yihiin nimanku heshiiyay sidii ay u sameysan lahaayeen dhaqaale siday waxa weeye sheeg ahanti oga dhex sameyn lahayeen deegaanka waxyaalaha la yaab kale waxa kamida shaqooyinka ay qaban hayaan la garan la yahay xafiiska madaxtooyada xafiiska biyaha xafiiska kahortaga musiibooyinka iyo khataraha xafiiska dooxooyinka oo intaaba inta badan u aasaasan in ay bulshadu hesho adeegii dawliga ah ee loo baahnaa sida biyaha xilli lagu jiro bisha Ramadaan maanta deegaankeenni waxa laga leeyahay goror biyo oo la cabo oo dadku ay cabaan yaa laga leeyahay waa khatar shacabkeena meel walba ay ku sugan yihiin maanta saameynayso maalin hore muqaal aan duubay waxaan ku sheegay hadii kooxdan maanta maamulka inoo hayso aan la iska gaarin oo laga hortagin oo la dhihin maye nama hoggaamin kartaan in shacabkan lagu murmi doono jiritaankooda dambe mustaqbal marka aan saal leenahay waxaan aragnaa waxa noo muuqdo maadaama wadanka gudihiisa ku sugana laakiin dadka qulba joogta wadanka maanta aan joogin iyo dadka waxa weeye ku hoosnolayaasha ee xukuumadda qandaraas ka qaqaatay waxa weeye briskoodii u daaran yahay waxa laga yaabaa dareenka noocaas ah markaan gudbinayno inaysan fahmi karin haddaba shacabka deegaanka Soomaalida meel ay joogaan ama dibadda ha joogeen ama qurba ha joogeen ama gudaha ha joogeen waxaan ugu baaqayaa in la tashado in la midoobo in loo midoobo sidii kooxdan la iskaga dulqaadi lahaa in loo midoobo sidii shacabkan masiirkooda iyo dantooda loo badbaadin lahaa in loo midoobo sidii waxa weeye ummadan haadaanta ka sii dhacayso looga badbaadin lahaa
رجن أن إنا بهيرات وحش قاه ومضى إلا ذهي أما وح قد يضه شعب كانوا ليه هاي أن فلنين يقول بتشوكتو ميل تشوكتان بوحن وجب عقلها إن أي سبابلان أي سفارضها تجان أي أدع ودان ضد كادي يضل كادي باهدا ما أنت كتاجن يحال ضادي شعب كجده أنا وحن وجب عقلها إن نظام نبادات وصلح يوناك كسلايسن أي أموتشيان أفكار توده ديد ما مامل كمان تجرو وأيوه وحن كتشرة حالات عدد بن كتشرة حالات المرك حدينا نوتشنن حدينا نأمي دوبين حدينا أود نيو قود نينا نأمي دينين وحن قلي دونا حالات مدن المان تكتشرة كسي خطر صن سداد رادد شعب كواين وتشدو وين أفكار تلا مدايو وين أركت الله يسوق كانوا وين شعب كوا حاوي إيش سجود لا يسواركو الله قط تشدو كواحد المان تينا حكومة يسوق دن مينات هاي مساينا ما مستقبلك هذي نسيح حكومة حق أنت جدنا محور ذلك أن يكون بين دنا محور ذلك أن نقول دنا هذا أن تعالى الله إيمان المانتها أو محاوي أفكارتي لما مدينين أو رأيي لما مدينين أو أركتي لما مدينين عدي حزب كتر سنة عدة كتر سنة يبا هذا لما مدينين شعب كان هذا أي سنكس نقول دنا أو خطر أو لقب باب أو يجلي دنا مال والما مانتها حالات بكتاعن عقبات بكتاعن شعبك مركوين أمي ده بدن طالا iyey mustaqbalkooda iyo jiritaankooda ee siyaasiinta deegaanka Soomaalida u dhalatay ee ama dhisaba joogo ama jigjiga joogo ama meel kale joogaba iyagana waa inay isu diyaariyaan qaabkii xukuumadan maanta inaga arriminaysa deegaankeena ee waxa weeye loo horgeyn lahaa cidii ayadu ino keentay oo ahayd federaalka ee loo sheegayneysan inay matalin inaysan mustaqbalkeena ka turjumaynin inaysan danteena iyo jiritaankeena ay ahayna dambe koox ka matali karto oo ka tarjumi karta aysan ahayn oo shacabka saddexdii sano ay wada joogeen ay ka bixi waayeen colaad iyo dhibaato iyo waxa weeye ii sheeg oo heerihii iyo qabaayiladii degmooyinkii iyo goboladii iyo tuulooyinkii ay isku dagaalamayaan degmada ugu yar yaa markii maanta waxa weeye saddexda sano ay joogeen oo deegaankeenaas aan colaad ka jirin aysan jamhadooba aysan ka jirin aysan xaalad kale ka jirin iyo degmada ugu yar maanta waxa weeye 2 iyo 3 iyo 4 qof ku dhinteen oo waxa weeye colaad beeleed salka ku hayso xukuumadii kala gaadhi lahayd dadkan kala qaboojin lahayd ee waxa weeye waxan ka hortagi lahaydna waxay ku mashquulsan tahay dana gaar ah oo aanan garanaynin waxay weeye waxay qabanayso iyo waxay maanta waxa weeye fulinaysaa sidaa daraadeed shacabku inuu soo dulqaato inuu samro iyo inuu waxa weeye ii sheeg uu suga nimankani waa la soo gaaray maanta waa maalintii aan waxa weeye masiirkeena iyo danteena iyo mustaqbalkeena aan badbaadsan lahayn meel aan joognaba taas waa taas midda labaad een xukuumadda maanta inaga arriminayso ama deegaankeena joogto waxay ku mashquulsan tahay Soomaalinimo been ah oo jirin oo khayaali ah oo ku saleysan waxa weeye xamaasad iyo cunfi iyo dhibaateyn dad weyn iyo ku saleysan tahay tusaalaha uu kooban madaxweynaha maanta inoo arriminaya deegaanka mar walba uu hadlayo wuxuu xaq xagtaa ururada ama siyaasiinta kale ee Soomaalida isagoo ku sheego inay u abaabulan yihiin qaab heyb ah iyo ku shaabadeeya laakiin halka hadaan su'aal weydiyo shacabka dadweynaha ee deegaanka Soomaalida ku nool xukuumadii Cabdi Maxamed Umar uu hoggaaminayay madaxweynaha deegaanka hoggaanka nabadgelyada iyo taliyaha ciidanka waxay ahaayeen saddex nin oo ilmaadeera oo waxa weeye hal qoysa ay ahaayeen waa marka xagga waxa weeye indhaha heebta lagu fiiriyo xukuumada maanta inoo hoggaaminayso madaxweynaha deegaankeena maanta joogo hoggaanka nabadgelyada iyo taliyaha ciidanka waa hal hay'ad waa hal qoys waliba wasiir ku xigeenada ugu farabadan iyo agaasinada ugu farabadan ayaa hal hay'ad ama hal qoys sida daraadeed madaxweynuhu mar walba uu shacabka ku eedeynayo waxa weeye dhibaatadan waxay ku hay salka ku haysaa hay'ad ama qoys bay salka ku haysaa miyuusan arkaynin mid uu asaga gacanta kula jiro miyuusan arkaynin mid uu maamulkiisa ku shaqeynayo miyuusan arkaynin mid uu asagu dhisan yahay taa macnaheedu ma aha inaan qoys ama wuxuu diidanahay ama in qoys la dhibaatay aan diidanahay ama ka hor imaadsanahay ama aan diidanahay waa muwaadiniin xaq bay leeyihiin inay kursiga qabtaan ummada maamulaan xaq bay leeyihiin laakiin saddex nin oo ilmaadeera oo madaxweynihii iyo hoggaankii iyo waxa weeye taliyaha ciidanka shacabka aysan jahawareerinin shacabka aysan jahawareerinin meesha ay kasoo utumaysa dhibaatadu meesha ay kasoo bilaabanaysa caqabadu meesha waxa weeye dadkan masiirkooda uu ka burbursan yahay waa halkaas halka marka in maanta waxa weeye sheeg riwaayad kale iyo filimaan la ino shido kama yeelayno waan aragnaa waan maqalaa waan arkayna indhihiinaga baa soo jeedo
had iyo habeen baan sheegaynaa xukuumadan tii hore waxba ma dooriso dadku waxay ku mashquulsan yihiin ama isweydiinayaan een waxa weeye ii sheeg nabadgelyay suugtay een waxa weeye shacabki lama xiro ee dadki lama laayo dadki sidan lagu ma sameeyo shalay dadku gar ama sabab lagu leeynahay ba jirtay oo magac lagu bixinay waa iyo jamaad hubaysan oo hawdka ku jirto oo dagaalamaysa jirtay waxa jiray xoogag een mucaarada oo jahiliyada oo dibadda ka howlgala jiray waxa jiray system lagu diidan yahay een waxa weeye system kalgan ka jiray iyo guud ahaan midka Itoobiya ay wada taba taa marka maxay keenaysaa in kooxdi TPLF ka arimaysa dhisaaba iyo kooxdi deegaanka u mataleysay inay shacabka xasuuqaan barakiciyaan bahdilaan ceebeyaan ihaneeyaan waxaad ogeydeen ay soo mariyaan kooxdan maanta marka ma iyaga iskale ma hadda ah waxna ma xiraan waxna ma dilaan waxna ma barakiciyaan